fadhigii koobaad ee isugu yimaadeen gudida ruqsad bixinta ayaa shaxmarinta qareenada Soomaaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda fadhigan oo goobjoog ka wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Saleeban Warsame Guuli ayaa lagu doortay gudoomiye cusub oo gudoomin doona shaqada ururka ruqsad bixinta ayaa anshaxmarinta qareenada mudaxileedka gudidan oo ah muddo 2 sano ayaa waxa laga soo kala magacaabay golaha wakiilada oo ay ka yimaadeen laba xubnood wasaaradda cadaaladda oo ay ka yimaadeen laba xubnood ururka qareenada Soomaaliland oo ay ka yimaadeen laba xubnood iyo garsoore ka yimid maxkamadda sare wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Saleeban Warsame Guuli ayaa intii aan doorashadu dhicin waxa uu hadal ka jeediyay madashan qabadan ma qaban doontaan marka in ummada lafteedu wajiyadina aragto aqoontiina sharciina aad halkan de kaga goolaaftantaan taas waxa weeye waa arintaynu u kicinayna isbarashada aad ba mahadsantihiin oo inuu ku farxsanahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka qaran ahaanba xubnaha maanta halkan fadhiya inay yihiin xubno bisil oo soo shaqeeyay oo muxuu ahaa hawsha ay hayaan ka soo dhalaali kara da'ahaan iyo cilmi ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sidaynu ognahay guddigan maanta halkan aynu ku dhisayno ee ka kala yimi wasaaradda cadaaladda maxkamadda sare xubnaha guddiga qareenada iyo labada gole wakiilada iyo sharciyo muxuuha guurtiga shaqooyinkooda ugu weyn ee halkan maanta runtii ay bilaabi doonaan waxa ugu weyn inay dirsaan oo baaraan hubiyaana had iyo jeer eedeymaha loo soo jeediyo qareenadu ama iyagu badaa hoos u jeediyaan ama cid kaleba hoos u jeediyaan iyo inay go'aankooda ashaxmarinta u soo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda had iyo jeer ee carabiya laba daanba jiraba la wees qaniinaan cabatugu wuu iska imanayaa shaqada ayaa cabatu ka dhex yimaada shaqada la qabanayo ayaa cabatinka keentay qofku haddii albaabka hoosta iskaga xiro ciidana kaba cabato idinkuna dee bahdii shuruucda ayaa ku dhex jirtaan kulliba cabatun wuu imanayaa laakiin inaad u midaysnaataan xaaladaha iman doona hortiina iman doona idinkoo u midaysan inaad go'aan ka wada gaadhaan toddobada xubnood ee kulankan isugu yimid oo ka kooban guddida ruqsad bixinta ayaa shaxmarinta qareenada ayaa gudoomiye u doortay maxamed cismaan aw xasan oo loo yaqaano cigaal almis waxaanay doorashada u dhacday sidan yaa u codeynaya maxamed cismaan xasan inuu noqdo gudoomiyaha ruqsad bixinta iyo shaxmarinta loo yarada labada sano ee soo socota idmay diidin isagu maxamed cismaan uu uday gudoomiyaha cusub ee gudida anshaxmarinta iyo ruqsad bixinta qareenada mudane cigaal cismaan oo xasan almiis ayaa hadal madashan ka jeediyay aad baad mahadsantihiin waxa kaloon aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyihiino gudoominayay intii ay hawsha socotay xildhibaan abakor mahadcelin uunbaa maanta ina la da'a waxa weeye gudidu nidaamka ay u shaqeyn doonto iyo hanaanka ay u shaqeyn doonto iyo muxuu ahaa sidaan u hawlgeli doona anagoo xeerka raacayna oon soo bandhigi doonaa kulley platform qorshe cad leh oo aan wax kaga qaban doono mas-uuliyadda lanoo egmaday waxaan waxaa kusoo bandhigi doonaa xafladda xilwareejinta hadduu ilaahay idhaahdo taasayn muxuu ahaa allahum salli calaa maxamed ku ballami doonaa wuxuun baan codsanaynaa intay dooratay iyo inta muxuu ahaayay madasha fadhida inay noogu duceeyaan mas-uuliyadda cusub ee lana saaray agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo gudoomiyaha ururka qareenada ayaa soo dhaweeyey nidaamkan loo doortay gudoomiyaha gudida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada waa xubnihii ruqsad bixinta gudida qareenada oo haddii laba kuurayo halkan maanta waajibaadkoodii koowaad uu isugu yeedhay wasiirka wasaaradda cadaaladdu hadal badan uma baahna laakiin xubnaha gudida ruqsad bixintana waan u ducaynaynaa waxaan leenahay mas-uuliyadda qaadeen ilaahay idin fududeeyo waxaan leeyahay gudida insha allahu tacaala ilaahay idinkala hawsha idin fududeeyo hawl aad iyo aad muhiimada qaranka maanta kadib maanta u qaadaysaan mas-uuliyaddiisa waa halkan isku dooranaysaan idinkana waad la shaqeyn doonaa aad iyo aad baan la shaqeyn doonaa
وأنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أ